halkani waa madasha loogu talagalay in maalinta bari ah lagu soo dhaweeyo musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciir iyo sidoo kale wafdi kala duwan oo hoggaaminayo oo ka socda xisbigaasi wadani madashan caawa la diyaarinay waxa ka hadlay gudida qaban qaabada ee xisbiga wadani ee gobolka Dadmareed iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan waxana hadaladoodii ka mid ahaa sidan caawa bulshada reer Dadmareed gud ahaan aan u dirayna waxa weeye iyadoo waqti dambe oo habeenimo ah inay gabagabo tahay shaqadii diyaarinta madasha ay aroorta ugu talagalay waftiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi runtii fariinta ka dambeystay waxay noqotay aanu caawa halkan hawada u marinayno reer Dadmareed berito oo Jimca ah ayay inagu soo beegantay waftigii aynu inta badan sugeynay si weyn ha loo diyaar garoobo goor hore ha la soo baxo insha Allah shacabka sidayna horaba ugu sheegnay ama ugu la dardaaranay marka salaada subax la tukado qof waliba kabihiisa horaa ka soo xidho qaabilaada waftiga iyo soo dhaweynta aynu diyaar garowno taas waa fariinta kama dambaysta ahayd aynu caawa gobolka Dadmareed u dirnay guud ahaan gaar ahaan degmadood weyne si loo diyaariyey soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waftiga culus ee uu hoggaaminayo oo kamid ah guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan xisbigii oo deguuray aan ugu soo foolay rood in hadaynay waxaan diyaarsan madashii waxaan horta markii hore u mahadcelinayaa Ilaahay oo inagu simay inaynu nabad qab ku soo gaadhno marxaladda imkan joogno iyo guddidii qabanqaabada ee heerarka kala duwan oo shaqo adag qabtay afarta cishay u dambeysay waan mahadcelinayaa iyagana anigu markaa afka guddida qabanqaabada ku hadlayay waxa aan baraarujinayaa inagoo saacaddii u dambeysay caawa joogna in musharaxii bari goor hore inagu soo beegan yahay sayn suwaafajino cibaadada oo maalin Jimca ay ku beegatay safarku oo in cibaadada allana u gudanno soo dhaweynta musharaxana u gudanno waxaan reeyadu ku baraarujinayaa inay goor hore ay sababulaan oo xilli hore u kacaan soo dhaweynta isagoo musharax soo kalahi doono waxaan halkan fariintan ku gudbinaynaa waxa weeye sidaa guddida qabanqaabada sheegtay in musharaxii salaada ugu soo beegan yahay haddii la yiraahdo goor hore uu ugu soo beegan yahay imiko ay tahay xilli dambe magaalada Oodweyne laguma kala seexan maanta caawa laguma kala seexan dhalinyaro iyo waayeel waxaa loo diyaar garoobay sidii musharaxa madaxweynaha loo soo dhaweyn lahaa mawjadaha isbeddel doonka ee gobolka Dadmareed ayaanu kala horeynay maanta oo dhan gobolku guud ahaan waa gobol ballaaran oo dhowr iyo 80 tuulo iyo 3 degmo ah degmooyinka iyo tuulooyinka dadkii ka soo galab carraabay iyo kuwii gobolka iyo kuwii magaalada gudaheeda ayaa dhammaantood garaysahay mawjadahaas ayaa isjiiray waxaana dadkaasi dhammaantood waa isbeddel doon waxaanay u diyaar garoobayaan soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha waa ku sugannahay gobolka Dadmareed degmadiisa Oodweyne waxaanu joognaa madashii loogu talagalay musharaxa madaxweyne ee ayaamaha yar u harsan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo waftiga uu wato waxaan goobta madasha aanu joogno saacadda qabanqaabadeeda iyo shaqada baaxadda leh waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida ka shaqeysay arrintaa iyadoo tacab badan ka muuqdo dadaal badan ka muuqdo hawl baaxad leh ay ku dhacday dadka ka kumaan kun qof ah soo dhaweyntoodii halkii deganaayeen dhammaan halkii ku hadli lahaayeen ay taac badan geliyeen guddida qabanqaabadan horta marka hore mahadnaqaya mar labaadka waxaan halkan u nimi oo aan anagu hordhac ka ahayn adiga iyo xildhibaan Cabdiqani iyo rag ay ka mid yihiin waftiga madaxweynaha mustaqbalka ee berita imanaysa
reer dadmareedna waxa leenahay sida ay hore u sheegeen gudida qaban qaabadu waa jimce in gelinka hore intaan salaada jimce la gaarin ay dadku waqti hore ay yimaadaan oo soo dhawaynteena ka qayb qaataan tirada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Oodweyne intaa kadib gobolka dadmareed baan leeyahay gaar ahaan degmada Oodweyne intaa kadib waxaan u mahadcelinaynaa oo aan deeg kelmad dhiirigelinaynaa oo oranaynaa guddidii qabanqaabada gobolka dadmareen degmada Oodweyne ee hawshan ballaaran ee baaxad leh qabatay mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaad waa mahadsantihiin intaa kadib waxaan leenahay reer dadmareed degmada Oodweyne inay u diyaar garoobaan musharaxa madaxweynaha insha Allah ayaamaha yari dhugu harsan yihiin bulshada oo dhan iyo gobolka iyo dalka iyo dadka oo dhan baa isbedel doona maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishka codka bariga afrika magaalada dadmareed masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121